لولاهما بدا الورى إلا لأجل خلقه. اللهم صل على محمد محمد محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد ونعسك. شركة جرائد أي قبتان علماء أهل السنة أي كجها لين سدى يقصو هرجدان هالشيز كاسكو بيردة أي لقوة إن أي كلا سحيحدان دولة دي أهل السنة أي كذا عيا مجالة أدس أبابا يدلك إثيوبيا قدومي كحجين كأهل السنة الشيخ حسن الشيخ عبدي الشيخ حسن قريولي وأي وهلين أي إن أفرت قدومي كحجين أي أهل السنة أي الشيخ إن شركة سوء يهاي مثل لقوة كلا جبنا يا أهل السنة annagu hadaan nahay culimada Soomaaliya ahlu sunna wal jamaa waxaan nahay dad nabadeed sida ogtihiin dad nabadeed baan nahay nabadna weligana ma aanan diidin waxaa tusaale u ah inaanan nabada diidin weligana aanan diidin intii la soo dhisayay dowladihii loo dhisayay Soomaaliya oo dibadda lagu soo dhisayay هل دولت او ان كار ايراني او ان المؤقلين مجرد سلا درتت نبدا مدي دنيا وحان دي دنيا هاي ارهن لغفة الشلين ايو دلالك اهل السنة والجماعة وجهدي اي قلان يا دباتلي اي قلان دبر كاللو وجبين ايو تاسوا يا نو وحان دي دنيا هاي arintan ka socota shirka ka socda Addis Ababa waxaan u aragnaa inuu yahay shir la rabo in ahlu sunna wal jamaa'a lagu kala qaybiyo lagu kala eriyo sidaas ayaan u aragnaa meel alla meel ay joogan ahlu sunna wal jamaa'ana way ka soo horjeedaan annaguna waxaan hoggaaminaa shacabiga ayaan hoggaaminaa mana ogolaanayna wax shacabigeena uusan ogolayn وأين أنا أقولين ولماذا أهل السنة والجماعة ميل والبوعي جودا ما أقولين شركة أسرع وحن كدي ابني وحاول يشر أنه أنا مركة رد البن حدي أن نري ورقض بدا عن شركة كردقا من أنفع يسوي أن كرجين يساي أنه أن قوان كجارنا وحن الوخص بي waxaan annagu soo abaabulin markii hore ba inaan saxeyno hadda hartan waxa ka jira Ethiopia oo hadda wararka ugu dambeeyay ay nagu soo gaarayaan culimadu xataa halka ay joogtay in la khasbayo oo la leeyahay waa la idan xirxiraya hadii kala saxeyaha shirkan sida ayaa hadda marka ugu dambeeyay warku nagu soo gaaraya waxa weeye annagu dad jiraan nahay dad islaam ah nahay culimadu Soomaaliya nahay haba yaraatee wax heshiis iyo wax yaani maaragtay islaax ah oo aan diidan mahayna ma jiro laakiin nooca asaga oo khasabka oo wax annagana kala geynayo ma lagu khasbayo haba yaraatee ma ogolaanayno mana ogolin shacabigeenana ma ogolo sidaa darteed waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo inta dareynayso islaaxa iyo nabadgelyada Soomaaliya arinta ayada dadka nagu khasbahayo dowlada iyo gacmo kale oo shakhsiyaad ah oo aanan ka dalahayn nabadgelyada Soomaaliya ayaa arinta dirqinayo ka shaqeynayo in arinta ayada aanan ogolayn yaan u cadeynaynaa beesha caalamka waxaa maanta ka dhacay meelo ka mid ah xariiraha qaxootiga ee dalka Kenya banaanbaxyo lagu taageerayo shirkan jaraa'id ee looga soo horjeeda heshiiskan isku biirida ay ahlu sunna iyo dawladda heshiiskan hadii uu noqdo mid hirgala waxaa culays uu ku noqonayaa xoogaga al-shabaab oo labadaba uu dagaal kala dhaxeeyo walaw haatan ay soo baxaysa khilaafyo soo kala dhex galaya ahlu sunna hadii heshiiskaasi uu hirgalo xamdi maxamed kadi